بسم الله الرحمن الرحيم كسعوتو طليها عيدنكا إلالنتا ديغانكا حمر طليها قيبتا قودة بوليسكا قبلكا بنادر قدوميها دقمدا حمر وين اوك اقاسمها واحدة سوقيدا دولدهو سيا حمر اقاسمها واحدة جددكا يبلاعدها اقاسمها قودة نظافضي بلعسو علنتا اقاسمها قودة هولها قود قريقانكا قود دولدهو سيا حمر xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhamaan gudoomiyaha ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee number 6 soona baxay 12kii bisha 2aad ee sanadka 1980kii markuu arkay sharciga maamulada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ee number 116 soona baxay lixda bish sideedad 2013kii markuu arkay xeerka 48 bis ee soo baxay kooda bish 9aad 1982kii ee habka maamulka iyo qaybinta dhulka gobolka Banaadir markuu arkay sharciiga number 10 soona baxay 17ka bisha 12aad 1980kii markuu arkay muhiimadda ay leedahay in degmada Xamar Weyne ay noqoto degmo tusaale u ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir markuu tixgeliyay soo jeedinta gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray xeerkan qodobka koobaad maamulka gobolka Banaadir isagoo ka shaqeynaya amaanka horumarka bulshada iyo bilicda caasimadda Muqdisho kana hortagaya ciriiriga wadooyinka iyo nadaafad darida wuxuu go'aamiyay in degmada Xamar Weyne ay noqoto degmo tusaale u ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir qodobka labaad damaan shacabka ku ganacsada wadooyinka iyo mashbiyeediyada laamiyada degmada Xamar Weyne waxaa la farayaa inay baneeyaan goobahaas waxaa la kansalay ama la baabiyay dokumentiyada dawladda hoose ee bixisay ee saameynta ku yeelan kara ama caqabado u keeni kara shaqada ka socota degmada Xamar Weyne nooc kasta oo ay yihiin warqadahaas goobaha dadka laga kiciyay looma adeegsan karo dano ama howlo aan dan guud ahayn shaqadani waxaa loo fulinayaa si waafaqsan farqadaha 6-7 iyo 8 ee qaybta B qodobka 6aad ee xeerka 49B soona baxay 27 bisha 1aad 1980kii qodobka 3aad dhameystirka wixii ka dhiman xeerkan fulintiisa waxaa u xilsaaran qaybta howlaha guud oo hoggaaminaya gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee maamulka